baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre maalinnimadii shalay ahayd baarlamaanka ayaa hab gacantaag ah kalsoonidii ugala laabtay ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya haddaba shacabka ku nool magaalada qardhe xarunta gobol karkaar sidee bay u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha maxayse ka qabaan haddaan aragtidayda ka dhiibto hawshii ka dhacday maanta baarlamaanka soomaaliya waxay ahayd mid aan la filayn aad iyo aad baan uga xunnahay sababtoo ah haddaan nahay shacabka soomaaliyeed waxaanu islahayn horumar baa la gaaray wax fiican baa laga shaqeeyey meel fiican baa wuxu socdaa laakiin maanta waxaa noo caddaatay dad kooban oo kursiga jecel inay ka shaqeeyaaniin in baarlamaanku xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha la rido arrintii maanta baarlamaanku ay ku tallaabsadeen waxay ahayd arrin sidaan u arko masiiri ah oo danta dalka iyo dadka iyo badbaadadiisa ay ku jirto waana ugu hambalyeynayaa xildhibaanadii tallaabada qaaday waana soo dhoweynayaa waxaana leeyahay arrintaasi waxay ahayd arrin guul ah haddaanu nahay annagu shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waanu ka dhursugaynay shirkii madaxda soomaaliyeed isugu timi ee ka dhacay dhuusamareeb oo noo ahaa dhegaysi oo noo ahaa soo dhoweyn wuxuu ahaa shirkii ka dhacay dhuusamareeb oo madaxda soomaaliya ay isugu timi heer gobol iyo heer qaaradeed waxaa noo xigtay maanta dowladdii ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii cod baa loo qaaday oo meesha waa ka baxeen arrintaas haddaanu nahay ummadda soomaaliyeed waxay nagu noqotay khoof stiil meel wax naga xigaan ma garanayno soomaaliya waxay u baahan tahay in lagu dadaalo xasiloonida in lagu dadaalo u baahan tahay aragti kastoo qofka siyaasigaa leeyahay waxaa ka muhiimsan sharciyadda iyo xasiloonida waddanka iyo is-ogolaanshaha sida inoo muuqata marka waa maxay waxaa inoo muuqataa siyaasiga dantiisa inay u muuqato marka nin weliba wuxuu doonayo buu dabada haystaa ee dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhays horaa loo yidhi nin kasta wuxuu rabo oo dantiisa ay ku jirto hadda khayre dantiisa waxaa laga yaabaa inuu ka arko in uu issoo sharaxo oo waxa weeye madaxnimo raadiyo oo xukuumaddaa nabad iyo nolol mataqaanaa ama dowladdan uu dhinac ka noqdo marka innagu markasta waxaan leenahay war xasiloonida ha lagu dadaalo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wakhtiyaartan dambe ay kala socdeen haddana waxaan islahayn odaygu wuxuu la imaanayaa wax ka duwan wixii dadkii hore ay la yimaadeen oo muddo intaa leeg saddex sano iyo bar bayna dhexdooda wax konfarakti iyo khilaaf uusan soo dhexgelin haddaba laakiin noqotayo wixii mataqaana hore loo yaqaanay baan aragnay xasan cali khayre runtii ra-iisul wasaare saameyntiisale buu ahaa mashiinka iyo matoorka dowladda kala waday buu ahaa taariikhdaana xusi doonta waxa uu qabtay weli soomaaliya ma soo marin rajeenna mayno ninkaasoo kale in laga helayo ragga maanta soomaaliyeed ee jooga ra-iisul wasaare waxaan leenahay waxaan rajeynaynaa adigoo madaxweyneah inaad ka soo muuqatay saaxadda doorashada madaxweynahana waxaan leenahay hogaamiyaa tahay muddada aa kuu dhiman waddanka ayiisa adaa yaqaana madaxweyne iyo waxa u fiican iyo waxa mataqaanaa aan u fiicnayn adigaan waddanka mataqaanaa gacanta ku haya wax kastoo aad keentid waxaan nahay kuwo mataqaanaa kugu taageersan hadra waa beri ciise sab t v magaalada qardho PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Daaraslaam Bank haddaba la soo deg abka PayC.